السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان فضله إليه سبحانه وتعالى أيام هذه فضله ومنه وإحسانه. الله سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى أول أغرى مرتب بن عدن قدري ساوك لقرانا محا سحان محا قلدان محا سوزوكت محا كوم وغري وكوم عريقة هاي محاك هالليسي هذا محاك هالليسا يال هالليسي محا فرصدنا سومري محا نقبر دروبي أو حق يجوقنا وحان حنبليين يا مدن حسن الشيخ محمود أنا كاسو ها كان يديت كي قلبت أنا قلبا مشرح أيام تاجر سنة ومن نوع هو حسن الشيخ محمود من نوع عبد الرحمن عبد الشكور ورسن لبلا لبلا ليجندري أو لبلا ليجند أو كشر شقي ورستاجي يكرر شيء جدي حكم كي دالم كافجي ساها محمد عبد الله فرماج سيدا حسن الشيخ محمود صوب بيتان كيف وغيب كاميرا يولالكي أن هيكسنيني كاس او وهي ارق مانت او وهي كو دحاي ان انا كلا جعلين ان بيرتن الجري دات كنغا وهي كو دحاي سيده لو عيدي سيده لو استعمالي سيده كبان لو كغا جري وحرام مركه ان حسن الشيخ محمود ويلكم باك سودو حسن الشيخ محمود وحو اها شخصي دولنمده مره خره سو مري xilligaas wixii dhacay ii ka faa'iideysay laantii dhacday ii sida madax aan isaga istaagnay ii sida beerta loo marsiiyey mirinayay in la jiirsiiyey in diyuur laga soo tuuro in beerta la geliyo mid kalaha lagu duugo waa la iskaana dhaafiyey waana la kala qoon waay caawa waxaa bilaaba doona afar sano shan sano lasoo dhaafay iyo bar kuwii muwaadiniinta ahaa kuwii qabiilka necba ayaa mar labaad waxay noqon doonaan qaran anigu waxaan noqon doonaa wadaniyaalka qaranka u shaqeeya kuwa badan ayaa noqon doona oo i bedeli doona noqon doona qabiilka saacadan wixii ka dambeeya anigu qarankan ka mid ahay dowladnimada soomaaliya jir dowladnimo jir dowladnimo joog dowladnimo jir maya dani waa dani waa guul dani caawey waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo dani hambalyo ma dhahay sheekh shariif hambalyo ma dhahay xasan sheekh baalki ninkii la dhihi jiray khayre laakiin dani waxaan leeyahay hambalyo حسن الشيخ محمود وحن كله ترين يا يا دمان بيش هوي إن دني وهو أستاهلو لغو ما موسو أيضو أن ويلبا أبال أبال إيو لغو أبال جشنين دني ورز وزارها بيش دارات يكون مثل دونتا أفرت سنوس وصحت سومالية دني ورز وزارها كلية مدن إن لغو احترام وحمدنا حن أركي عاو بقول إيو طبعا ملكي لجاري يا دني سوفر يسمى كاسفيو فر دقال كي قبل لابن يدقيسو لكن مدى هذين شو فر ما جو كنت يسقال عدو خلي بقول يو طبعا يا أفر عد حقوك كاني حقوك كاني بقول طبعا بقول طبعا ياسي كوا بطن وفر ما جوكو قروب أهورا وتغن أي عاون فر ما جوكو قروبها سيدا أود وحر ربعين إلى هذا مقام كقبل كبنادر وأه بنادر استيت هير شبال أو دكديالتا جبلان أو حر أو نبات قشا Soomaaliland oo madax bannaanideeda hesha oo si wanaagsan loola hadlo iyo Puntland oo ixtiraam iyo karaamo mudan beesha Maxamuud Salaaban oo madaxa noo saaran oo in kor loo qaado u baahan mar dambe oo aan la soo qaado doonin kuwa in gumeedida Soomaaliya maamul goboladooda shaqeyn doona waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Dani waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo kursiga ra'iisul wasaaraha وان هرد عيا سعيد عبد الله الدني إنه أستاهلو كرسي رئيس وزارة أنا مركي هربا ما حوينا ما جوبين لك وعن جوبين لي إنفرماجي ماشى نوقع لحرو ما حوينا حقا أقول حين سومالي أنا هاي خذي جديري يوكو ولا متكا وحن ربا إن لحي سابتم حق يدك تا دل كان دستور كسلا دمسترو سي مقامك إيو مناسبة جوبل كباندري أسوى بحر وحن ربا إنا إله دولا ليال هرقيسة وحن ليه هيقوليستا دولدا مدح بنان اي سومالان وحان عدسانيا ان انكلا شغيني ان دولدا سومالا اي مدح بنان احسو سيدو كالي وحان ان حقيرين او ان نك دنبيجي آن قلني مرلباد انان كن نغنو ان عاوي خوستا كحريقيا والاها معمود سلابان ان اي استهلا ان كرسو دا ريز وزارة اللوغة اللحظو اقو عاوي حسن شيخ محمود دادك قرب كسي وجوبالان يبنتولان waana mandarood badankood dhulka wii qaar ka deganaado laakiin ninka ay wax garidaayeen waxa uu ahaa farmaajo lama dhihi karo sida awgeed lama dhihi karo Puntland qabiil kuma eedi karno kuma nici karno deni xamar wuxuu u yimid inuu ka qayb qaato
sida cunsuriga fajiistaha maxamed cabdullaahi farmaajo meesha looga saari lahaa. sidaa awgeed walaalkaa haddaadan qirin gartiisa, haddaad qirin guushiisa, haddaad qirin waxa uu yahay, doqon ayaa tahay qalbiga ka buqta. waxaan rabaa inaan idhaahdo af qosol beena, af qalalan oo la kala qaado, qosol beena qabar la hooseeyo, waan soo aragnay. waxaan rabaa inaan idhaahdo tiim farmaajo waa ku daayeen, cali yara cali iyo heesihiisi waa dhammaadeen, xabiibul malaayiin iyo farmaajo waa dhammaatay, gabar waraaqa laga soo duubo waa dhammaatay, guul iyo gobonimaan leeyahay axmed maxamed islaam ma u malaynayo in mar dambe kulleedkiisu lagu dhigi doono. laandheere bannaan degay maxamed axmed islaam. darajah wanaatay dulqaad ku sifowday, dabeecad wanaagsan dushaada ahaatay. goobta waa jeclahay. sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan u baahannahay in aan sidoo kale halkan aan ka hambalyeeyo siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame, kaasoo ahaa tooshkii farmaajo jilbaha dhulka u dhigay xilli dheer, kaasoo u istaagay xilli aan la celi karin inuu u istaago, legendary dadkanaga macno kule nana baraya siyaasadda iyo ku dhaqankeeda. cabdiraxmaan waa guuleysatay, horena waa igu sheegtay siyaasiga kuugu dhow inuu ahaa xasan sheekh maxamuud. waxba kama rabtid, asna waxba kaama rabo, laakiin waxaan rabnaa dimuqraadiyadda inay socoto, aan la isku dul noolaan, muqdishona ay yeelato banaadir state, banaadir state shabeellada hoose, xildhibaanada aan kulahayn inaan ku xisaabtanno, koonfur galbeed wixii aan kulahayn inaan ka qaadanno, mar dambe siyaasadda aanan ereg ku bixin, ereg aanan noqon. xasan sheekh maxamuud, waxaan leeyahay kuugu filan inaan inta dhimatid aad soo noolaatid. amxaarada waxay ku mahmaadaa ilaahow aan faqriyo, haddana aan taajiro, si aan u kala ogaado nacabkayga iyo gacalkayga. waxaan rabaa mar baan soomaalinimada moodi jiray in soomaalinimadu ay tahay haddii ilaahay ku roon yahay aan lagu kala arsan dowladnimada. laakiin markii farmaajo uu soo noqday, mar labaad wuxuu na xasuusiyey maxamed siyaad barre iyo kacankii iyo isku dul noolaashihii iyo beyntii iyo qaranimadii iyo wax la sheegayay. sidoo kale caawa waxaa afka ciidda gashaday kudladii abiy axmed iyo siyaas afwarki. xasan sheekh maxamuud, ballanqaadkaagii wuxuu ahaa markaa madaxweynaha ku guuleysto waxa ugu horreyn ka hadli doono waa ilmihii eritrea jiray. remember xasan sheekh maxamuudow, annaguna markhaatiyaan kaaga nahay, ilaahayna markhaatiyuu kaaga yahay. waxa ugu horreeya oo aad ka hadlaysid waa inay noqdaan cadaaladii iyo ilmihii loo qaaday eritrea oo masaakiinta ahaa ee la kala iibsaday. sidoo kale ballanqaadyadaadii tirada badnaa, xasan sheekh maxamuudow, waan sugaynaa in magaalada banaadir ay yeelato maqaam iyo dadka iskale oo soo doorto oon loo magacaabin. waan sugaynaa ballanqaadyadii dhammaystirka dekedda hobyo iyo hir shabeellaba. sidoo kale waan rajaynayaa in ay noqon doonto siciid cabdullaahi deni ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya. siciid dictator waaye iyo buruq waaye iyo meeshaan dictator iyo waxba ma yaallaan, waxba la isku darsanayaa. wixii owl ahayaan ku ixtiraamaynaa 68 xildhibaan uu siciid deni lahaa caawey wuxuu la garab istaagay xasan sheekh maxamuud. hal jazaa lixsaan ila lixsaan, ninkii wanaag kuu sameeya waa la wanaajiyaa. siyaasaduna munaafaqad iyo isaga bixid iyo goysma maaha, waa compromise. waxaan u baahannahay dalku inuu dimuqraadiyad isu bedelo, horan u socdo. guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. farmaajo wuxuu garan waayey inuu xuso ra-iisul wasaare Roble, kaasoo ahaa kan dastuurka dhaya dhammaystirka lejenkii taariikhda galay ra-iisul wasaare maxamed xuseen Roble soomaaliya ka dhigay sida dalalka yurubka oo kale in maalin iyo maalin iyo maalin loo qabto. Roble waan ku xasuusanaynaa, waana ku xusu doonaa, waxaana tahay siyaasi kariir ah oo noo soo baxay oo mustaqbalka aan ku xisaabtami doono. rajadaadu way fiican tahay, siyaasaddana waxaad gashatay natiijo fiican. waan rajaynayaa 4 sano soo socota inaad madaxweyne ku guuleysato Roble. waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. farmaajo waa qiri waaye, laakiin annakaa qirayna. oo xasan sheekh baa ku qiray, soomaalidaa ku qiraysa, inta wax garataa ku qiraysa. thank you very much Roble, waxaadna dhaafisay mixnad khatara halis ah lugaha isaga kaana martay. waxaan rajaynayaa in gal mudug ay yeelato maamul fiican oo loo dhan yahay mustaqbalkan ay noqoto maamulada Soomaaliya maamulada ugu wanaagsan uguna ku waratiga badan. muqdisho dadkeedu ay noqdaan kuwa nool amniga muqdishona 4.5 laga saaro. hambalyo ayuu warkii caawa ku gabagabaysan yahay. aan Roble u hambalyeynayo, xasan sheekh u hambalyeynayo, intii xildhibaanadii macnaha laheyd ee doorateen aan u hambalyeynayo. mar labaad welcome back xasan sheekh maxamuud. alxamdulilah alxamdulilah alxamdulilah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.